هل مليون أو دولار بيشين من لوديو قف كي صار شيء باوك أسكر حياة بقول كل دولار إلا سيو هدي ورا من الدبده لوديو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توعن أو ونعكسن دا وذي الملكستون نقدا ونيسان كسر دوادا برامج كحوجال وساعدنا وكلات كلا سعتان كلسن تي في استوديو سمعارة لندن برامج كيا تضباط البوحان وجهذلنا أهرمها نسلينا حل قاسي شعب كصومالية وحى إسلين وح بدن إن أي كوجادان تضباط تضباط كان يا برامج كنا وحن كوي قدونا حل ما نضرب برلمان كدولة فدرال كأي صومالية ايا سي رسمي امانتا وحاي وانسحيين حكومه عصب دوان وسو مغعاوي رئيس الوزراء الصومالي حسن علي قيري كدي مركي او هركين غولها بارلمان كحكومديسا اي ولي با قرشها اي كو هولغليان حكومداسي عاوا برامجك وحان اوغ هادل دونا ارينتاسي او ان كو فلاقين دونا وحان مرتي يغو كورنيل عبد الله عبد الدله او اه وكيل كمامول غوبليدكا هير شبيل او كو سغن مغالده تان لندن sidoo kale waxa barnaamijka marti ugu ah maxamed yuusuf dhagacade oo kamid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya in muddo aan ku soo shaqeeyay gudaha wadanka Soomaaliya xildhibaanadii hore oo baarlamaankii ku meel gaarka ahna kamid aha in dhamaantii waxa ay ku soo dhawaada barnaamijka xogogaal iyo Carlson TV een ma filaysan arintaas sidaasina u dhici doonto aan ka hormarsii aan ka hormariyo dhagacad bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah rabbil aalameen wasalaatu wasalaam ala rasuulillaah marka hore intaan su'aashaada ka jawaabin waxa aan horta halkan ka salaamaya mahadna u jeedinay ilaaha mahad iska leh baarlamaanka umada Soomaaliyeed maanta si buuxda markii loo eego percentage 224 xildhibaan ay ku ansixiyeen dowladdi rais wasaare xasan cali khayre kunti waa gool aad iyo aad been u fiican tahay waan u mahadcelinayna sida ay ugu dhagan noglaadeen baaqi shacabka iyo baaqi umada Soomaaliyeed baaqi diasporada iyo iyaga oo aan dareemayno macnaha maanta inay u naxsan yihiin macnaha dhibaatada ma dalka haysta ee abaaraha iyo colaada iyo mushkilada faraha badan wax aad iyo aad loogu baahnaa way runtii waana wax aad iyo aad loogu farxo waxaan kor halkan ka salaamayaa madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo ra'iisul wasaaraha xasan cali khayre gudoonka labada aqal iyo dhamaan mudanayaasha iyo dhamaan umada shacabka Soomaaliyeed marka aan jawaabtaada u soo noqdo ee ahayd ma la filayay runtii aad baa loo filayay way jirtay maalmihii hore qaylo ka iimaaneysay shakhsiyaad oo aan anaga ognaho garanayno shakhsiyaadkaasi rag muddo badan ku dhex jiray baarlamaanka muddo badanna ka qaraabanayay daraha umada Soomaaliyeedna aan eegayna mar walba danahooda eegayo aan ognahay inay dumiyeen xildhibaan wasaaraha faraha badnaa ee xilligii xasan sheekh maxamuud dowladdiisana ay ka dhaqaaqi weysay oo ku gumowaa ku fadhiya meesha saakeena qaarkood ba la celcelinayay ba maart sidii maart nin daro xildhibaan oo laga celcelinayo gudoonkii yani wax dhibaato wax cajiib leh markaasi waa la filayay aad baa loo filayay laakiin baqdin badan laga maqabay ragga iyaga amka maxay yale maanta waxa ku badan alxamdulillaah rag dhalin yar ah dumar tiro fiican laga siiyay dad waxa garad ah dad u damqanaya umada Soomaaliyeed ba maanta soo galay gaar ahaan haweenka iyo u badan iyo dhalinyarada u badan marka shakhsiyaadkaasi casir badan kama aanan qabin waana filayna in la amsaxinayo wayna ku mahadsan yihiin baaqi aan hore ugu jeedinay umada Soomaaliyeedna u jeedisay siyaasiyiinta aqoonyahanka iyo wax garadkana meel kasta ay joogaan dal idbadba ay u soo gudbiyeen ay ugu jawaabeen aad bay ugu mahadsan yihiin bismillaahir rahmaanir rahiim ugu horreyn waxaan salaamayaa umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada halkii la fadhiyay xildhibaan ee GB farsameeyaanka waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa oo taariikhda markii labaad noqonaysa xildhibaanada Soomaaliyeed go'aanka geesinimada leh maanta ay qaateen waa tii labaad lewow tirdheena wax walba xildhibaanada maanta umada u qabtaan waa tii labaad sababtoo tii hore waxay ahayd tay ku doorteen umada Soomaaliyeed madaxweynihiisa farmaajo
طلبوا حياة تيجوا عنك جسنا من العكوا قاتن ما تيت كل دور تر عاد كوا الأغلب تر كسيان إلى ياسحيان حلوان الذي يعني الوسير الذي رجوزارو حشي ودور تي إنه مدة صباح كعب كران وعلى إنه واحد بل إذا لبعض واحد رجال إنه إنه دولة دار نقطة دولة لو كتير سو مدة واحد وين كبد الشفكر كذي هرا وخلدنا نجرب نضرب إن وما سنتهين إن واحد شرتي إن مركي حكومة دا وصهر دقي برلمان كإن برلمان كويكو كل فكرة دوانا ذين oo waliba een qadaladii hore ee xildhibaanada la siiyay siyaabo kala duwan ay uga hadleen horeyna waxa u jirtay in gudoonka baarlamaanka gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka uu soo gudbiyay warqad oo ku sheegayo in ilaa 105 xildhibaan ay ka keenayeen aragti ka duwan mid ah in xukuumadda la horkeena baarlamaanka uu soo jeediyeen in la ansixiyo in ka hor wax laga saxo arinta golaha wasiirada la soo magacaabay marka een soo jeedintaasi iyo qaabkii maanta hadalladu ay u dhaceen marka aad eegtaan sideed ila muuqato aanu markale dhagacad bismillaahir rahmaanir rahiim waa runta say wax u dhaceen maanta iyo maalmihii ka horreeyay qoraalkii uu soo gudbiyay gudoonka baarlamaanka professor jawari runtii qoraalkaasi wuxuu ahaa qoraan naxdin leh aad iyo aadna ummada soomaaliyeed uga cajabiyay lama jeclaysan maxay yeelay marka ra'iisul wasaaruhu san ognahay madaxweyne farmaajo 15 u qabtay markuu isagu soo magacaabay muddo gaaban buu soo magacaabay madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare khayre isla markaas markuu soo magacaabayna wuxuu amray 15 codsiga ra'iisul wasaaruhu soo jeedistay oo uu yiri war maadaama aanu federaal nahay oo tala wadaag loo baahan yahay in la sameeyo waana wax meesh ku jira dowlad goboleedadii labadii gudoon xildhibaanadii laftooda dadkii wax garadka ahaa siyaasiyiintii diasporahi dadkan ma taqaana indibiridka oo madaxa banaan bal aan sameyno dowlad loo wada dhan yahay maxay yelay dowlad wadaaga markii la helo waxay imaanaysaa dowlad wanaagsan baa imaanay dowlad wanaagsan markii la imaado tamaata waxa tamaana dowlad taya leh marka xasan khayre wuu ku fikir arintaas wuuna sameeyey runtii aad buu u sameeyey arintaasna wuu ku dadaalay dadaal fara badan buuna u galay inkasta oo ay dadku qaar jeclaan lahaayeen dadku ay ku fikireen macnaha meesha isbeddel inuu imaado isbeddel maxay tahay madaxweynaha isbeddel cusub buu ahaa isbeddel doon buu ahaa waa yimid khayre sidoo kale isbeddel cusub buu ahaa waa yimid isbeddel doonkii buu ku yimid wasiirada waxaa la fadhiyay xoogo isbeddel doon macnaha in la kala ilaaliyo sistemkii hore isku dhexqasnaa maxaa yeelay dowladdu waa sharci dejin iyo sharci fulin waa macnaha hadda xoogo waxaad moodaa fulinta inay dhexgashay sharci dejinta inay dhexgashay fulinta hayaalay xisaabtankii marka hadhow meeshaas xogo ma arkay balaasinka waa rumaya marka arintan runtii waxay ahayd ma arkaysay arin bay ahayd inuu ka hor dhaco gudoonka baarlamaanka arintaas inuu ka hor dhaco ma ahayn waxay ahayd inuu sugo la hokeeyo baarlamaanka marka baarlamaanka waa laga filaynaa qaliibad inay ku ansixiyaan ama barsantee wax la dhegaysan kara ma ahayn fikraddii uu keenay gudoomiyey baarlamaanka jawaar ee ahayd waxaan haynaa xildhibaanaynta gaaraya tiradooda adiidan in la ansixiyo waxaan markiiba soo xasuusanaysaa in jawaari gudoomiyaha baarlamaanka waa nin sharaf leh wuxuu ka haray rajiimkii hore ka har waa dareemaysaa waxay ahayd isbeddelka markuu imaanaya inuu saameeyay gudoomiyaha baarlamaanka isla markuu kelmadaasiira dib waxaan xasuusanaynaa waxyaabihii naga horreeyay dowladdan maanta hadda farmaajiye khayr ka horreeyay yaad soo xasuusanaysaa ahayd baarlamaanku lagama ansixin karo waa wacdo waxa waxyaabihii hore noo soo dalooday ahayd gudoomiyaha baarlamaanka hadduu ka badbaaday isbeddelkii dhacay waxay ahayd inuu la jaan qaado rajiimkan cusub ee maanta ummadda badbaadinaya marka nasiib wanaag ugu dambeystii waa laga guuleystay war maanta ninka wasiirka diido wasiirada maanta la dhisay ninka diidaya amba wax ka sheegaya amba khilaafaya waxa waaye waa wax dhibaatada hore dhe xasuusinay noqonaysaa calaa kulli xaal waa ku fiicanaa jawaar naftigiis isbeddelka inuu saameeyo laakiin waxaan leenahay hadduu ka badbaaday inuu ummaddan cusub maanta jaan qaadaysa la socda anigu aad aan waa gartay laakiin gudoomiyaha baarlamaanka xaq miyuusan u lahayn inuu soo gudbiyo aragtida ka timaada golaha baarlamaanka qayb ka mid xaq uu leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka waa isku xiraya baarlamaanka iyo fulinta waay laakiin waxaa la rabaa sideedaba kelmadan waxaa jiraan ummadda soomaaliyeed aada u dhibaaya oo ah waa diidnay dib ha loo celsho ma ogolin kelmadaas waa kelmadii aan ka soo daalno maanta waxaa loo baahan yahay baarlamaankan maanta cusub waxaa u badan 180 dhalinyaraha u badan
وأكوي أيوة تاجنا اسمه دلكوه اللي شل يا هاين وأكوي دورته يا هاين فرماجي مدحينا إرزارا ما تدورته يا هاين ما تمركو ببهنين وحيابي إسكاري ما أنا ما بروح وبهنا اسمه دلكوه ده ودنا كلو قسم يانو بهنا وحنو بهنا اسمه دل عن جان عرب ودنا كلو بده ودنا كلو حواي بده ده روح وكسون جن دالا دعين دبا توي فرما بده وكسون دعين وهذا كسون تينو واجي بره إرزارا القبصرة إيه مدحينا إسقبصرة يا كسون دال ما تنو ما بروح وحنو بهنا ena kaga socdo hore isbed dirku saameeyo qol kasta ka tirsan deegaanka si gobolka sanad ee dhagacda qodobadii oo gudoomiyaha baarlamaanka oo soo jeediyay waxa kamid ah in la tixgeliyo awooda nidaamka ee awood qaybsiga beelaha ee taasi miyaysan ka muuqan golaha wasiirada dhexdeeda talada noocaas in la qaato absolutely wa way jirtaa taladaas waana mid loo baahnaa waana tan runtii خير أو دب أو غد كي أخرين تأيده إنه سمايو إنه معناها على جوا ذا الحمق ذا حي لي سؤالي ما أنت مقادي كرتو ترو سيرو لح إلا بعثنا وادركتي تدبي إلا بعثن ولي لح إلا بعثن تدبي إلا بعثن ولي بمرك اللي قدره رئيس الوزراء كحجينك ترى ذا وسير هذا ما أنت سؤالي وحى ويا إنسان أجن هاي لح إلا بعثن وسير لح إلا بعثن وسير كحجين شن يتبان وسير الدولة لح ذا يتضبو لا بد الرئيس الوزراء كود الرئيس الوزراء كون كواد يكون ويرد وحويا ولحدا إستقال واحد مركل لحدا إستقال جل وسير مركل لو قدره لا بد بقول يتدبات اللح أقل كهوسعة يتدبات يكونتون يأفر أقل كسرعة توت لا بد الجل جلها شرعي فلنتا يقرص جلها فلنتا يجلها شرعي بجنتا مركل إسكود درو ترى ضوضاء وسات حبقول يصدمه wa haway wa haway tirada waxa weyn labada gole marka la isku daro waa 399 waa labada wasiiradooda macal wasiiradooda haye labada gole ayaa waxa yihiin 309 69 marka lagu daro waxay noqonaysa 399 haye madaxweynaha ku dar waa 400 waa dadkii kala ba shaqeeyeen haye duusan rayso dalka wulina waxa dhiman maxkamadii saraa dhiman oo dalka barkii dawladdu waxay ka qaban tahay sharci fulinta sharci dejinta iyo garsoorka iyo madaxweynaha marka iyada wali hay'adaha garsoorka ay dhaman yihiin ayay dadkaasi dalka Soomaaliya marka la fiiriyo muqaadka mushaarki iyo marka la fiiriyo marka xalba marka halka waxaan dhan loo sameeyay oo tirada wasiirada loo gaarsiiyay 6-7 wasiir waxay ahayd macnaha in dawlad wadaag la helo hay'ada Soomaaliya waxay ku burburtay waxaan la wadaagin baas uun jiray wixii marka in la wadaago dadkani ay ka dhex muuqdaan qaabka loo qaybiyay 4.5 kana waa lagu sameeyay wuu ku saleeyay waxaan ula daahin taasi ay runtii waana wax ka dhex muuqda way taas iyada ah gudoonka arin su'aashaad ii waydiisay uu u baahan yahay kulay in wax la waydiyo walaal tashado maxay yeleey labada gudoon iyo madaxweynaha ee wasaaruhu waa labada indhood weeye dawladdu dawlad goboleedna waa baalashay dawladda ku duuleysa marka kala marmaan qashimirka hadduu sa baalahaysa ma duuli karo marka wada shaqaynta dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe waa maxan kala marmin weeye waa shimirki waa marka labada gudoon iyo madaxweynaha iyo wasaaruhu waa indhihi waa anagu qaybta ugu gudbi doona xukuumadda iyo waliba qaabka xilligan waxa laga filan karo ayaa waxaan jeclahay bal dadku wax badan si ay ugu ogaadaan arintii baarlamaanka iyo qaabkii u kala aragtay duwanaayeen ayaan qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaan kula xiriiray mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya xildhibaan Daahir Amin Cheso oo aan wax ka weydiiyay bal qaabka ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyeen iyo waxyaabihii keenay xilli uu buuq ka sameeyay golaha baarlamaanka markii gudoonka baarlamaanku ay soo jeediyeen in cod la geliyo xukuumadda cusub ee la keenay bal waxaad warbixin iga siisaa waxyaabaha adiga iyo xildhibaanada kale iyo gudoonka baarlamaanka aad ku maan dhaafteen oo aad ka cabanaysay waad maasantahay walaalay horta marka ugu horeysa waxaan idin salaamayaa shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa afar ma jiri sidaad la socotaan madbiryahan oo dhan waxaan sugeynay barnaamijkii xukuumadda in baarlamaanka la horkeeno tii ayaa ilaahay fadligiisa maanta timid baarlamaanka ayuu horkeeno ra-iisul wasaaraha sida caadiga ah ama xeer hoosaadka ina uu qabo ama dastuurkaba ay ku cabdahay waxaweye markii ra-iisul wasaaraha uu jeediyo hadalka ee barnaamijkiisa uu sheer saaxaad ka bixiyo waxaa sharciga uu qabaa sharciga ayaa xeer hoosaadka uu qabaa in laga doodo oo xildhibaanada ay qoraan laga doodo
وأجرتي مركا إن هذا حكومة ديوال أنسحيي وبرلمان كي ولي بعد أد أسر رئيسي كو أنسحيين إن قارك من ذا حلبا ندا إن ويكسو هرتشيستين إن أديكو مع كل قل دن مر هذه حكومة دي الأنسحيي أي سيدا شفتها أيه ويا اللي بدو دي مركو ورئيسو إن أرنتا وأنا أنسحية وحاي أنت أنا قرأي مركي شروع هذا ويا الله مر أنا وحان قبا إن شروع دي سعبا إن وحان الله مر مرات إن شروع دي سعبا والله مر إن عينا أبدا أنسع إن لكن أبدا سوماليا أنه أدي على قدر الإيمان تبايس تال إن أجيكي شقينا أي وابدوني جادا لكن وحان مهمد نعوي برنامج كحكومة لجمدو دي كلو أنسعي أنا وحان لجدو دي لأني وحان مدران كرايو اللي ما كان أوصل دي نحضو دي كما خلو أوصل دي وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك وحي قدوم كل شيء شروع هذا النقطة واحد لبان إلى مدة عنقة واحد لبان شخصية
een marka doodaadu ma waxay ay daba taagantaa mid ka hore dabcan oo waajirta booqashada xildhibaanka hore uu soo gudbisay tala soo jeedin dadka waxay yiraahdeen waan tiinaa saxaafadda qoray booqashada laakiin tala soo jeedin wasaaraha loogu nasaxinayay maaha marka inaan mar hadii talada soo jeedisa ama waa la qaataa ama waa la diidaa طبعا هو جيد رجزاره وحو كان بارلمانك بارلمانك هالديس كان نوعيات بروسيسك سحرها إلى ومره بروسيسك سحرها وحاولي إن رجزاره هذا الجيدين في برنامج كيسي وشرحات كبحيه كد من الله سياح اللي بانه هو إيش خران كد دوضان وقتك سوهاي غالطه مركا يخد دوضان دوضا بما تحلان كود بيو هذا الجيدين een xildhibaanadii kale maxay u arki waayeen qaladka adiga aad aragtay hadii uu jiray way arkayeen dadka oo dhan sabab xayli nidaam ma leenahay anigu waa soo kacay gudoomiyahan uu yimid waxaan ku jiray gudoomiye dood geli halaga doon xildhibaanada ha is qoraano hadii aad wayso qof is qoro marka waad gelin kartaa xaq uu leeyahay laakiin intuu xildhibaan taagan yahay uu leeyahay aan is qorno aan doonno barnaamijkan xukuumadda uu leeyahay gudoomiyaha inuu meel kale aado uu leeyahay ugu dambeyntii mar haddii xukuumaddii la ansixiyey oo hadda xukuumaddii baarlamaankii ay gudubtay tala soo jeedintaada marka laga soo gudbo sidee kuula muuqataa xukuumaddu in ay ku guda karto waajibaadkeeda wallaahi hadda anigu taas ilaaha cilmiqaymi anigu sida ay ku gudanayso laakiin aragtida aan qabay inay wax badan qaldiyiin aan qabay aragtida aan qabo haddana aan qabi doono inay wax badan qalday yihiin waxaan qaldanay in la saxo ay waajib tahay ayaan qabaa waayo qorshe howleedka wax walba ugu muhiimsan qorshe howleedka dhay ma laha boqolka maalmood oo ugu horeysa xukuumadda maxay qabanay lama ogo amniga la sugaayo see lagu sugaa lama ogo maxuu la sheegay dadka amniga sugayda corruptionaan la sugunaa la yir corruptionka noocaana ku sugunaynaa waddiwaa maanta baarlamaanka ay soo galay ma sheegin baarlamaanka soo daar amin qudcaari oo qof jeediyi waay dawladdan lagama hadli karo qudcaari laguma hadli kare waa wax qoraal galaya xukuumadda barnaamijkeeda waa wax qoraal galaya waa wax documenti okay waa gartay daair sidaa sheegtay waxaa tiri baarlamaankeenana soo galay marka baarlamaankeena soo galay musuqa aad leedahay baarlamaanku soo galay maxaad kala jeedaa dabcan mar haddii gudoonkii baarlamaanka og leeyahay weli ma ayna dhexina sharci dowladda ama ha sharciyeed ha ahaado
أما هذا البرنامج حكومة هذا أنا مشاري ذاته مركو وزير كي قفكي كان أو أخريو أن نبدو للمرها بس أريد أن أقول بلان بعد الجرة وحي كنت من بدوية زوجة أو أريد أن أقول أنه عز أزوبة من بلان بعد الجرة وحي يسكنهم برتا فرمجة لا يسكنهم برتا بارتا هل مثل ما يعمل قد الله صار أم سوى من يلا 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 لكن قبل يسوى صعبا أريد أن أقول أنه أقول هذا لكن حقيقة ما نستهى وحاوي إنا وحام لحين كنك دحينا وكم شاكايا بيري ميزاني يبدأ مرتا مكينو وعلى قد مركو كان وزير كي او اغريو اما حتاب انا نغطى انا ميزاني اللي عقلنا انا نغطى وعلى قد دورا مركا قد دورا وعلى قد عكيد ايا الله عزيح ايا اما لديدا قرش اولاد كي برنامج كي بحكومة بسيحي وعلى قد مركو ميزارة زوجي ريو حمو بحاها ان حل برنامج اي كد دورا وحنا قد دورا الله عزيح كربا een dhaga cadde waxaad kamid ahayd xildhibaanadii baarlamaanka ee hore uga soo shaqeeyay in magaalada Muqdisho xiliga ku meel gaarka dawladda ku meel gaarka ahayd een qodobadan daahir uu sheegay maxaa kaaga baa ee bismillaahir rahmaanir rahiim horta markii baarlamaanka uu fadhiyo oo uu doodayo ee xildhibaanka marka uu la hadlay waxa uu qabsan karay ama uu raad raaci karo waxa weeyaan waa qodob dastuuri ah ama farqad ka baxayso qodobkaasi ee dooda saaka hadda sidee u dhacday markii loo eego baarlamaanku qodobka 26aad ayuu ahaa ee dastuurka waxa la isku haystay qodobkaasi marka farqadiisa koowaad waxa ay leedahay xildhibaanku xaq u leeyahay 48 saacadood inuu soo akhrisan karo oo haysan karo barnaamijka dawladda wax qabadkeeda ama barnaamij kastaaba oo la keenaba oo marka in la rabo in laga doodo okay waxa jira marka qodob farqada kamida isla farqada labaad ah oo sheegaya haddii 48 ka hor ay xildhibaanada 10 xildhibaan ama 15 xildhibaan tiradooda ay gaarayso ama 15 xildhibaan tiradooda ay gaarayso haddii ay soo gudbiyaan motion ay soo gudbiyaan arinta ayada ah in la hakinin ee la socodsiyo motionkaas motionka in la socodsiyo gudoonka baarlamaanka wuxuu ku khasban yahay markaas in la qaato motionkaas ay soo gudbiyaan xildhibaan marka farqada labaad qodobka 26aad ayaa degas marka yeesho doodiisu waa sax laakiin ma aha marka hadii qodob wirinayo la helo marka waxaan waa qawaaniin way la degsaday oo bani aadam degsaday inkastoo aysan ahayn xadiis iyo quraan laakiin haddana quraanka ilaahi kariimka ah soo degayay ya xadiis inta imaada xadiis wirinayo saad ogtihiinba marka qawaaniinta la raacayna hadisi uma dhigan karto laakiin hadana sharci iyo qawaaniin la qortay way waxa kan oo dadku isku baxayalay dastuurku waxa kala haya way dadkani oo kale ciliya la raad raaci waa isaga marka jeesho mar hadii ay mooshinkii 15 xildhibaan keenay wali 10 wax ka badan bay ku keenay 15 xildhibaan ba keentay 15 ka wali 5 kamid ka hadashay meesha oo arintaasi ixtiraaqay faahfaahid iyo sababna ka bixiyay sabab ay ka bixiyayna waa wax run ah maxay leey dalkii dawladda aan ma ahan karo maxay leey wuxuu sunu ahaan ka dalka abaad xun ba ka jirtaa dhibaato ka jirtaa dalka dhowr 20 sanada waxaa ka jirtay colaad oo dadkii baabi soo dhibaataysay oo dhalinyada ay wadanka carreen wabiida baa guray beero ma jiraan xoolihii waa dhamaadeen dadkii baa dhimanaya marka maxaa loo baahanyahay marka hadda wasaaradii gaashaandiga howlgallada waxay la socon laday wasiirka gaashaandiga ma jiro wasaaradii waxbarashada wasaaradii caafimaadka dadka xataa gurmadka wasaaradda caafimaadka uma gurman karto maxay yeelay waxaa ku xiran dhismihii dowladdii baa ku xiran marka xilliga marka xildhibaanku xaq waa u leeyahay laakiin xildhibaanku waxa marka uu dalka iyo dadka uu u dhaartay iyo dastuurka uu u dhaartay marka uu fulinayo qodobka xaqa siinaya ummadda inuu markaasi raaca la rabaa laakiin qodob uu isagu markaasi uu isagu dana gooni ah iyo siyaasad isagu uu markaasi uu gooni u leeyahay iyo marka uu doonayo waa meesha ay taalaa laakiin sax ayuu ku ahaa gudoonka baarlamaanka waxaana u sahlaya qodobkaasi iyo mooshinkaasi 15 xildhibaan ay keeneen taas ayaana ku ansaxay taas ayaana lagu meermariyay waana mid sax oo ma taqaanay galmareysa waxyaabaha kale oo jeso uu ka cabanaya waxaa ka mid ah in xukuumadda dhanba aysan la soconin waxqabadka boqolka maalmood ama maalmaha ugu horeysa waxyaabaha ay ku qabanayso oo wuxuu sheegay in aysan samaynin waxyaabaha ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin tallaabooyinka ugu horeysa waxaas ayaan qaadaynaa inkasta oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay qodobo dhowr uu ka hadlay markii baarlamaanka uu ka hor hadlayay doodaas kale jeso oo qabo sida u aragtaa jeso waa xildhibaan soomaaliyeed oo xaq u leeyahay inuu tilmaamo
إنه الشيء وحي وسليه يا بدر ستور كقبيلة ما بحبه وليه هاي لكن حليه قارك هذا حاجة جيران وحياة بدر الجيران الأسكي اللي هو من الأسكي الدتران جل ظروف ما توا سما لي كجرت دول الله من نقول كرنس أو توا هو ده كوارا لك جردت كأن ما أنا واركس إلى عليه اللي باتا لك جرت مجاعد لك جرت واركس وزارة كاشانك ما شقي كرت إذا بدي سبنت لك أنا ماشي جابك يا بنان مركا ما تتو وحول بولر ربع إلا سمي إن دي بلون ديقو وقت لسي يكو في عاتم وي إن حداد دي لي راضي ستوب لي راضو نوشر رحب عالقا بدو انتين قولها وسير الهد حتى مركي لعصي كنت بول صو ساري كلا وحي قوات كوادوات المامي كران دون انت أنا يجوي سو عقوا قانا نين شاقا بدن نوي هاي نين دقال بدن نوي عقوا قانا مدى أفرت السنة أسوان أفنواسي جوغي سلاسو يجوي سو تلماما قرارات كجري يا دقال كيسو برناك اسكاها أنا وحا قعد سنح اللي بان لنا قار كذا من رقيا أن لقانا يشالي دقال لنا كجري جري إني قريا اسكا نقانا دقال كان الجوي جري دقال كو معناها هذا الكلام معنو عكا ولا هذا الكلام يو نقدين تهلا نقدين اي مدحوينوه واقل دي الرجزار واقل دي الدستور واقل دي والقا في عاية برك عوايا وأكبر إني نقدمت وأكبر إنه هذا الله في يعني وحياة بهو ناقه ربنا كي صبر كأكبر نحن اللي بالله هذا يضم هالستين وحن ربعين وحين هذا أقول له تن أو أرنت تاس وحكو فيلم بان فيليا كأما جيسو هذا ضو كل الله متك وحكا فيلم إنه كل الذي لقي بيحدي بعنا ذا ويا أخرستان معناه وحقبت كدولة ده الدونيس وإنا قبته بقول كمال موت بكرنا كل هذا ولو لقي بيه في إذن الزهرة نخد بدي سبكو الشيء هرنا وقش الشيء سيد مركز الله دورتنا وش مركز أنت سكاك في الله يا هدي ما هو نكبر هذا حكومة دي ولا صحيح وح هري الله وإن أشقى في اللبنان وحيابها إسلاميين إن وحيابها وهرية إن حكومة دان الجسوبية محيطة أنسيو رجعت بسم الله الرحمن الرحيم حتى دولة دني ودولة وقت هاي ما أنت مركز الله في ريو دي بدن بيلا سوكلان تي يدو ده هرنا أيسي أدوقت هاي أو dalku iska baabacsana ba hadana waxa maanta horyaala arin kale culus culad di waxa u sii dheer abaar xun ba u sii dheer oo dadka haysta marka dawladdu waxa horyaala horta ugu muhiimsan koow maanta wax qabadka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa arintan abaaraha umada Soomaaliyeed si loo gurmin laha dawladda Soomaaliyeed wax ma qaban karto shacabka Soomaaliyeed hadii uu is garab taagin oo uusan u gudbin arinta special abaarta shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka jaaliyaha dibadda jira dadka ganacsatada ah dadka xoolaha wax u soo hareen meelaha qaar meelaha ku nool meelaha wabiyada kale iyo dadka jooga xoolo ma taqaana wali ay xoolahi ma aad xoga dhaqan yihiin dhamaan umada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda in iskaashado oo dawladda horta laga caawiyo arinta abaaraha taas waa arinta koowaad ee dawladda horta allo umada Soomaaliyeed meesha waxaan oga codsanayaa oo aan baaq halka noga diraya inay is cafiyaan inay isu samraan inay ilaahi bariyaan inuu dhibaatooyinka ka saaro taasii waxa weeyaan waa qodobka koowaad qodobka labaad ee dawladda horta la waxa xagga abniga waa waana hadda waxa dawladda dadajinaya maanta wasaar in la dhiso maxay yeel ciidamadii ma hulgali karaan ciidamadii mushaarkood lama siin lama siiri karo mar hadii ma taqaanay aan dhaqaalihii ma arkaysaa wasaaradii maaliyadda iyo wasaaradda gaashaandiga iyo hadii howlahi wasaaradii inay socod fulinta shaqadii dadkii fulin lahaaba ka maqnaa mesh marka hadaan la helin marka arinta ugu muhiimsan maanta dawladda horta la waxa waa amniga maxay leey amnigana waxa tiir u ah ilaahi islaamka markii uu quraanka noo soo dejinay shanta tiir islaam baan loo keenay soomaa waxa walba tiir bay leeyahay bal diinti tiir baa loo yeelay diinta islaamka shanta tiir shahaadadi salaadi soonki sikadi waa tiirki islaamku dhisan yahay horta marka dawlad kasta waxa weeyaan programyadeeda iyo building markay wax building gareeyayno amniga oo kale muhiim u ah amnigana markay building gareeyayso dawladda tiirka koowaad ay bal dhisays waa amniga koow waa inay dhisto marka ciidamada shanti waxa marka waxa u noqonaya tiirkaasi waxa kumadi u noqonaya shanti ciidan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban saddexdiisa qaybood ciidanka difaaca cirka ciidanka difaaca dhulka ciidanka difaaca badda waa qodobka waa ciidanka koowaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ciidanka booliska Soomaaliyeed shanti nooc ee ciidanka dawladeed ee qodobka cornel la daryeelo mushariyankooda bismillaah ciyaar maahan dawladda maanta jirto waxay meesha ugu timid meel baabacsan oo dhowr iyo labaatan sanadood la burburinayay la baabiinayay la dulmayay dadkii is dhibaateenayeen dadkii magaalka ka baxeen dadkii baadiyaha ay ku soo yaaceen institutionadii dhaqaalaha waddanka gacanta ku dhigeen ayay dawladda dib u soo noqotay hadda la yeegleen dawladda marka waxaa laga rabaa hore laba dheer maxay qabanaysaa ay sii wax qabanaysaa waxa laga rabaa talaab wanaagsan inay bilaabaan muhiim ah
ay ku bilaabday nidaamka ku socodaysa golaha wasiirada inay noqdaan dad aqoon yahay hadda golaha wasiirada marka fiirisay ilaa baa laga cabsanaa ummad lama qancin karo ak soo dhaala laakiin ragii maanta la sameeyay ee la doortay yaa ka mudnaan lahaa haddii isoo garaado kala dhin isku iskoola jiray dawo iskandar iskoola ka wada baxday laba galaas loodaas ku ahayn waa nin daacad oo kartid badan oo shaqo badan oo aqoon badan waa yarag maanta ninkii yiraahda ma rabe waxaan rabaa ninka shala soo joogi jiro ummaddaas soo burburiyay dhibaatayaan rabaa ninkii yiraahda amba injineeriyi soo ma rabi yiraahdo kale waa ummadda lama qancin karo ani waxaan is leeyahay maanta dowladda tan systemkii u samaysan tahay waa systemkii ugu wanaagsan intaan arkayo waa maaha dadkii qoryaha watay waa roorada dagaalama jira maaha waa dad aqoon iyo qalin ku shaqeynaya fikrada dheerna waa dadkaas aad u gacanta lagu siiyo dowladda waxaa laga rabaa inay aragtida dheerayso ee dadka ku soo celiso ka cayaacayna aqoonta lahay waxbarashada lahay magaalada lagu soo celiyo golaha wasiirada waa dawa habaysa inay dhammaystirto maxkamadihii iyo inay dhammaystirto cadaaladii garsoorka dib ay u yaqlasho waa howl badanaa dowladdaas degmooyinka dib isugu habayso ciidamadu waxa waa muhiim in ciidamada la dhiso muhiim wa haddii ciidamada sidaa lagu daayo maantayiin anigu rajo kama lahayn labaadii dowladeed soo dhaafteen waddanka badegi laakiin maanta rajo badanaa ka jirto anigu waxaan is leeyahay waddankaas wuxuu noqon doonaa waddan rajo badan uu leeyahay waa gartay anagu gabagabadii barnaamijka ku sii dhow waxaan jeclo oo kale sida aad la socotaan wasaaradaha waxyaabaha la yidhi waa ay ku kala duwayin dad badanna cabasho ay ku keeneen waxaa la leeyahay shaqsi walba wasaaraddii uu ku habboonaa inta badan lama geynin arrintaas miday muuqataa dhagacad bismillaah runtii horta waxay ku xiran tahay waxqabadka aqoonta uu horta uu leeyahay ninka wasaaradda uu leeyahay loo dhibay ku xiran tahay maxaa yeelay for example nin hadda military ahaayo oo soo bartay howl ciidan iyo sidii wax loo burburiyo sidii tanka loogu burburiyo haddii loo geeyo wasaaradda caafimaadka sidii corneelkii hadda ka hor wasaaradda caafimaadka la geeyey corneel cumar inuu ahaa cumar inuu ahaa cumar xaashi inuu ahaa umalaynaa yaa wasiir wasaaradda caafimaadka laga dhigay haddii marka wuxuu yidhi wuxuu isugu yeeray wasaaradda caafimaadka o dhan wuxuu yidhi war dhagaysta inkastoo dad badan sheegto arrintaas ay ku tilmaamaan waa waxa dhacay oo run weeye aniga lafteeda aan goobjoog ah xilligaas iyada ah marka horta marka waxaa haddii marka maantana way muuqataa runtii aniga hadda sida ii muuqato inta dhowr wasiir hadda wasiiro badan baan aqaanaa oo aan isleeyahay macnaha meesha ku habboonaayeen way hayaan sida hadda wasiirka maaliyadda oo kale camal iyo dhowr wasiir oo kale guud ahaan adii 26 wasiir inta badan waa dad professional ah marka waxaa isleeyahay marka hadda ninka hadduu professional yahay uu garanayo shaqada uu qabanayo marka adigu aad aqoon siyaasadeed leedahay hol siyaasadeed lagu dhiibo markaad dhakhtar tahay oo aqoon tahay dhakhtar lagu dhiibo qofka marka professionkiisa ku xiran waxay kale ku xiran tahay dowladdan socodkeeda iyo waxqabadkeeda iyo guusheeda waxay ku xiran tahay taageerada helitaanka shacabka soomaaliyeed aniga dowladdan maanta jirto waxaan is leeyahay muhiim ma aha wasiirku ma la geeyey hadda wasiirkaasha dhiga marku shacabiyo o kale abaadulihiisoo la ciidanyo o kale wasiirkaasi abaadulaha shaqada qabanayo oo tilmaamaya ama taliyaha ciidankiisa qabanayo hadda kasoo qaa wasiirkaasha dhiga wuxuu helayaa talaya ciidanka militariga iyo abaadooliyaashii u helaya kuwaasaa shaqadii qabana lakiin wasiirku waxa waaye waa siyaasi waa institutionka uma baahna lakiin inuu fikrada wax ka qabla waa laga maarmaa wa marka waxa waaye maateeto eed male qaabka hadda loo socda qaabka ugu wanaagsanaa wa waxaa muhiima taliyaasha ciidamada inay noqdaan dad la jaan qaadi kara dowladda maanta jirta erayada ugu dambeeya haddii aan halhal idiin siiyo dhagacade maxaad ugu dambeyn kusoo gabagabeynaysaa aniga ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa marka u horeyso horta dowladda soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa sidii iyadu madaxweynaha farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisuba ay ballanqaadeen dowladda inay dowlad shacab ahaad ay tahay horta inay ahaadaan dowlad ku xiran shacabka waa kow shacabka soomaaliyeedna inuu dowladdu taageero maxaa yeelay adigu haddaad rabto in guri lagu dhiso madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada golaba waxa weyaan waa adeegayaal shacabkii u adeegaan marka maanta daad rabto adiga in guri lagu dhiso dhaqaalihii guriga lagugu dhisa lahaana aadan bixinin shaqaalihii guri may dhisi karaan waa maya dowladdu horta hadduu shacabka soomaaliyeed uu garab istaagin oo dhaqaalo bixinin waxay qaban karto malaha dowladdu waxay wax ku qaban kartaa dowladna ku tahay maanta waa aragtay dowladda kenya maxay iyo dowladaha adduunka dhan maxay ugu soo istaageen madaxweyne farmaajo oo ixtiraamka loo siinaya waa taageerada shacabka soomaaliyed uu ka helay sidaa darteed haddaan annaga taageeradaasi dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan iyo aqoon ahaan aan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo labadeenna gole eelad garab istaagaan baarlamaankana sida uu isugu duuban yahay uu isugu duubnaado uusan munaafaqad iyo waxaas laga samaynin dowladda waxaan u qaba inay hor u soconayso lagana baxayo dhibaatada saddexda cadow ee soomaaliya ragaadiyey ee ah gaajada iyo cudurka iyo jahliga
أنا على مسألة الله بار مضبة مهمة شعب الصومالي أيقى قرب كسية تاجرين هذا التاجر هسينا بستر دول ده مش الله وكيشروا حلو بعيا اسبدلك هلا بستر سيسمع جان قال كرب بضع سبعين مارس هذا يضم هسنتين كورنيل عبد الله عبد الدولة إيه محمد يوسف رجع عدة أو برنامج كحوقال عاو مرتين وقها يقولي بقى حل بان داهر أمين جيسو وقتك تلفون كوغر غيب قاتل لمانتين وحان ديكا قتقينا سيدا اينا بدقالي لنا عفر سمد وحاكا هاجي محمد مالي انتان برامج كالك كل مدنوانيك ومحمد عبد السلام ديكا قتقيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم ورحمة الله وبركاته هل مليون او دولار بشين من لوديو قفكي سوشيغا باوكا سقر حايا وقول كون او دولار إلا سيو هدي او رامن ديبدا لوديو مليون او دولار بشين من لوديو قفكي سوشيغا باوكا سقر حايا وقول كون او دولار إلا سيو هدي او رامن ديبدا لوديو